yooyada waxay ku imaadeen iyo waxa ay ku imaanin adinka ma ogdin waa iska qaaqaadateen le fiidiyoyadaas annaka mar hore soo gaareen meeshaan horta waxaan rabaa inaan mid ka cadeeyo bataatan ba ani inaanan li iqabin ninkaas hadda sheeganaya ani inuu iqabo aniga ima qabo qofkii cadeyn u haayo youtuberadan hadda meelaha taagtaagan oo soo dhahaysaan way kan waliba wadanka ani ka imaada joogaan adinka arba inaan si fiican idin hadlo horta waxaad hubinina oo hoos aadan u hubinina horta inaan soo bandhigtaa horta taas qalad ku leedihiin wadanka aad joogtiin waa taqaaniin xeer uu leeyahay iyo wax aan qofka lagu xadgudbin in qofka sawirkiisa la soo qaato oo been laga sameeyo iyo qofka in hadalkiisa la soo qaato oo been laga sameeyo intaba Sweden mamnuuc ay ka tahay waxa qofka lagu dacweyn karo oo lagu xiri karana taas waay ma fahantay horta ani Sweden waa imaanaa maalmaan ka maqnaay si aan uga maqnaadaba marka waa soo baxaya caaw haduu Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo hadda waa galab waaye caawanimadeeda horta waa soo baxaya safarkaygu ii dhamaaday iyo arrimii ani aan u soo baxayba marka waxa idin sheegaa waxay tahay wax aadan hubinina ina iska soo qaadateen khalad idin tahay saddexda youtuber oo Sweden jooga intooda waliba labaha u badnaadaan ninka buskud la dhahayo ninka kale maxaa la dhahaa Kamaal midka oo gaaban may kaas maaha Imraan ma ahan waxa sheegaa buskud iyo midka kaleeto mid kale waxa la border iyo wax lama aqaaniyo qofka jinniga u eg aniga xaaladeyda ma ogid mana itaqaanid waligaana ima arkin aniga iyo adinkana Sweden isla joognaa horta xisaab weyn way noo dhaxaysaa waxa la yaabay laakiin sheekada markaan Sweden ka soo أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وحان آدو سلام يا ولالها قلبي إيكو حنا نشرنك فردوس تساني هداي أركان هدان مقانا هاي بأيسية سبسكرايبك لكن أن دعوشة دا إيدا ميسان شروط كلية إنو بتاقن هدا أو آينا مبوحين حتى الآن أداك تهينا عن مودين بسيطة أنا وحويان دعوشة دا بليس وحان إذا كعوصة دا إنا دعوشة دا إيدا ميسان سيدان أوغا هدف كيغا ومركل يسكو soo noqdo oo xiisa maanta maxaan ka hadlaynaa wuxuu yiri waxa la yiri waagi baryaaba waayele maanta maxay warantay runtii maanta waxa aan idin la soo qaadanayaa oo aan ideyadeyda iyo fikradeydana aan ka dhiibanayaa waa arintan Kamaal Cabdullaahi ee qabsatay social media waxa aad arki doontaan fiidiyowga hore oo ay gabadhu leedahay cidiba ima qabto awlaadna ma baan dhalinba ay tiri sawiradan aad arki doontaan CID-da Soomaalidu waxay ka daba tagtay Facebook-geedii oo ay ka soo gureen ninkeedii caruurteedii iyo sawiradeedii haddaba meesha waxa isweydiin leh dadku way kala tagaan shardina maaha in caalamku dhan ogaada marka la kala tagayo laakiin ma kala tageen ayaa su'aashu taala waxa hadlay ninkii saad ku arki doontaan fiidiyowga waxa arkay ninkii inantan qabay hana anagu waxaan ka friends ahayn Instagram-ka laakiin Instagram-kii ayaan muddo joojiyay waan iska daayay Instagram-kii inta badan wuxuu ku shaqeeyaa sawirro la soo dhigo marka sawirrada la soo dhigay waxaana waan iska ma jeclaysan marka inanta halkaas aan horta anagu friendska ahayn marka hana daanu waxa de qof aqoon u fiican u lamaanahay laakiin waxaan ka friends ahayn waxa ahaydun Instagram-kii markaan xirayna waaban waayay de meel aan kala xiriiro ma jirin marka Instagram-kii baa saa iga dhacday laakiin waxaan maanta keenay lahaa war aan yada afkeeda ka qaadayo waxa dhacday in iyadu hadashay oo ay social media soo fadhiisatay markii ay soo fadhiisatay ay tiri aniga cid ima qabto awlaadna ma dhalin gabadha waa la furi karaa oo de waa la isku qabsan karaa waligeed bay dhici jirtay ma furin iyo waan furay la isku qabsan jiray laakiin meesha sirtu ka quruntay waxa weeye inay tiri anu awlaadba ma dhalin laakiin ninkeedii uu soo fadhiistay social media wareysigiisana aad arki doontaan gadaal aad ka arki doontaan fiidiyowgiisa aan idin soo dhigayo iyadana aad xaq hore ka arki doontaan fiidiyowgeeda iyada oo la cidi ima qabto xalay odaygu waa soo fadhiistay wuxuu yiri waxaan iskuursanay 1998kii
inanteedii curad waa 23 jir inanteedii curad baa hadlaysa oo waliba sheegaysa inay Kamaal Cabdulaahi la xidhiidhay oo ay ku leedahay Kamaalow gabadhan waa hooyaday weeyaan mid labaad ee kale hooyaday iyo aabahay may kala tagin way isqabaan sidoo damiirkaagu ku siiyay gabadh la qabo in aad guursato ninku wuxuu sheegi doonaa fiidiyowgiisa inuu gabadhiisa wali rajo ka qabo oo waxa ay ku kacday aanay ahayn inaanay caafimaad qabin oo ay sixran tahay iyadoo gurigii la wada degayay bay tiri safar ayaabaan geli doonaa fiidiyowgiisa aad ku arki doontaa warkiisii haddaba waxaan ka hadli doonaa laba mid horta ninka haddaan ku horeeyo ninku laba arrimoodba muu sameeye kow caruur horta aanay gabadhani dhalin iyadoo Yurub la joogo oo sharciyo kala dambeey jirto oo xabsi ninka loo taxaabi karo oo la oran karo gabadha waad ku duubtay sharafteedii oo la xidhi karo oo ogyahay in la xidhayo caruur aanu dhalin horta dhakada ka muusaare waa kow laba waxa weeyaan gabadhiisii oo uu qabay de hadday kala tageen wuxuu oran lahaa waanu kala tagnay oo de isagu magaalkii oo dhan waabu soo fadhiistay oo wuxuu leeyahay way kan caruurtii baan hayaa caruurtii baan dhex jooga awlaadii bay igaga carartay safar baan galaya labadii wuxuu li sanad ilaa 2 sanadood baan dabeecadeedii fahmi waayay markaan dabeecadeedii fahmi waayay bay igu tiri waxaan rabaa inaan Faransiiska aado anigoo Faransiiska ku og ayaa baan subax arkay iyadoo Turkiga ninka soo dhaweynayo ka horna waxaan arkay clip haddana clip baa la ii soo diray waaba meher gabadhiyo meherkeedii haddaba cadaabtu siday jannadu ugu baahan tahay in loo shaqaysto ayaabu cadaabkuna u baahan yahay in loo shaqaysto waa kow laba mid bay noqonaysaa labada mid ay noqonaysa gabadhan ninkan miyay kala tageen hadday kala tageen inay tiraahday ahay waanu kala tagnay ninka waxba iskuma kaaya yaalaan caruurna waan dhalo ilaahay waa isiiyay 3 waa iga saqiirmeen 5 waan dhalay inay tiraahdo way ahayd maanta waxba laga fahmi lahaa ninna imuu soo gursan awlaadna maan dhalin sawradii awlaadeeda inankeeda yar sakariye iyo wixii oo dhan runtii baa kala cadaatay kow haddaba Kamaal Cabdi iyo iyada waxa looga fadhiyaa inay iraahdaan sidii de dhaqan xumadii hadda inoo yimi ma brank ba hadday brank noqoto waa ceebti adduunka ugu weyneed kow waabay Turkiga wada deganaayeen guribay wada deganaayeen meher baa dhacay meherkana isaga ka sheekeynay sida qaldan uu ku dhacay inanta reerkoodii ma oga isagii waxa lagu cadeeyay inuu yahay waalid caasi waalidkii uu maqli waayay Kamaal Cabdilaahi mid uu ku badbaadaya gabadhan metri gabadhan haddii ay ku tiri nin malihi oo aan nin ima qabo ay tiri maxaa uu u maqli waayay imaka aniga maanta anigoo nin hore soo guursaday oo ninkii iqabaad uu nin kale aan hadana guursado إلا شيطان وحوي معانا كرا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إلهي بان كما قنقلا إلهي كما قنقلا دقن كالصعودة سنة كاللكو سيدي ودقن حن ودقن دين تاني كحن ودين تاني بلا ودين تاني ويريريا ودقن آدي آدو حن ودقن آن كحماضي ودقن آن آدو حماضي هدي مثلا واي جرتا واي دعدا نينكو ينو قرصدا ناك يدو لقبو oo aanu ogeyn isagu oo ayadu qarisay hadii ayadu qarisay muxuu u baqli waayay aabihii baa la hadlay ninkan gabadha qabay ee hore aabihii Kamaal buu la hadlay wuxuu inantii yareeda ay gabadhu dhashay la hadlay waxaan arkaynaa inuu u bareeray isagu inuu u bareeray gabadh caafimaad qabto oo aan sixranayna xitaa markii meherku ka dhacay afgooye baa leeyahay afgooyu ka dhacay reer inankan reerkoodu waa reer afgooya meherku ka dhacay soo maaha ilaa iyo markii meherku dhacay ka hor waa loo soo sheegay waxa la lahaa gabadhan waa la qabaa dhagu muu dhigayna wuxuu lahaa fiidiyowgu soo fadhiistay waan daawaday uu leeyahay xasad baa nagu kala dhex jira maxaa xasada gabadh la qabo marka lagu idhaado maanta gabadha waa la qabaa inaad istaagtid oo hawlihii aad wadatay joojisid bay ahayd oo aad tidhaahdo in aan baadho ninka la hadlo inanta yar warkeeda dhagaysto aabaha maqashid aabihiibu ku gacan sayday oo abtigiibu ku gacan sayday oo adeerkiibu ku gacan sayday oo walaalihiibu ku gacan sayday oo intaba waxaad arkaysaan inuu u bareeray oo bareer cata inuu guursado naag la qabo
labada siyaabood ee uu ku guursanayana waxa weeyaan dee wax ninku waxaa buu taagan yahay aniga waa la sixray gabadhaydii waa sixrantay buu taagan yahay ma garatay markaas sidaas hadalka yaanan idinku badinin fiidiyowgiisaan soo daynayaa haddii alla ka dhigo waxa aan leeyahay sinadii baa la xayeysiiyaa hadda xumaantii baa la xayeysiiyaa dhibaatadii iyo qurunkii baa la xayeysiiyaa war soomaaliya diintiina naartu waxay u baahan tahay waa shaqo gabadha awlaadeedii baa la soo cadeeyey oo hadlay ninkii baa hadlay cid kasta waa hadleen inantan la guursaday ee hani reerkoodii oo dhan baa xaya oo nool hooyadeed baa nool aabaheed baa nool iyada aabaheed iyo hooyadeedba nool yihiin ayaabay nin kale aabbo u noqday waa wax loo bareeray waa wax quruna oo loo bareeray gabadh nin le siday nin kale u guursataan ha kala tagaan xitaa hadday kala tagaan awlaadeeda hadday meeshu sax tahay awlaadeeda inay qariso may ahayn muddadii hore oo dhan wejigay xidhanaysay inay khaayinima sidaa ku jirto sidaa ku cadaaya war ilaahay ha laga xishoodo fiidiyogana waan soo daynayaa ninka lagu wareysanaayo gabadhana xagga horaan ayaa fiidiyoogeeda soo dhigayaa waxa aan leeyahay waxaan oo kale ha laga dhiidhiyo Soomaalihay ha laga dhiidhiyo haddii kale way soconaysaa uun assalaamu calaykum daawada hadda waxaan idin daawasiinayaa fiidiyooga ila daawada fiidiyoogan aad iyo aad oo inta qiimo leedahay qiimo leh ciyaalkeeda jecel ehelka jecel ay haajirtay waa gartay adigu muddo laga jooga sanad iyo wax yar ama 2 sano ku dhawaad gabadha isbedel ayaa ku dhacay waxaad moodaa in wax la soo dhex galeen waxay bilowday xanaaq badan dadka inay macnaha jarto waa gartay ehelka badan inaysan la hadlin aysan waxba interest garayn ciyaalka naftigooda in xoogaa aysa ashkoon sidii hore isbedel macnaha ku dhacay dadka xataa deegaanka ka fahmaan maxaa ku dhacay yiri muddo ka bacdi quraan waa la saaray muddo ka bacdi xoogaa maalmaha kamida oo ahayd 27 bishii October ma ahayd maqaan aan marahay waxay naga codsatay inay aado waa gartay gabar walaasheeda oo degan Faransiiska oo idin la yiraahdo iyada walaasheed miya walaasheed waa gartay halkaas xogaa madax ku soo dejay tiri okay yanari walaasheed idil baa la yiraahdaa waxay degan tahay Faransiiska waa gartay gabar kale la tan degan tahay Borlanga magaalada Andalus degan tahay Borlanga wiila dhashay magaalada nala jooga ama ka waqaana hadii saaxiibkii على كل حال فرنسا ماشي أنك سوقيني إن قبل ما واحد وابحذي إن ماشي فرنسا أنك سوقيني وحن كارجني اسطنبول أيضا أو إن كان كمال اللي هي أقصد دوي هايو أو اللي هي حاسكي جواي أو كليك كل يدتك الدعوذن اسطنبول كراعي إن dadkii magaalada joogay oo madeedan YouTube-kii wixii laga wada maxaa dhacayna marka على كل halkaas aan nooga horeysay Kamaal iyo hadalkiisa maalinkaas Istanbul gabadhii Faransiiska anaga loo aaday Istanbul la tagtay halkaas aan ku ogaanay ka bacdi fiidiyoodan daawanay waxaan aragnay meher afku ka dhacay oo 2 bilood iyo 3 bilood ka hor asna ah oo hana muumin ah وكذا مركا معناها مهر كان ما إذنكم ما بقولين ما بأركي بهري ولا ما أركي كأنه وحصل المجران فملهان هي مركي هو يدد أبهد منولي كل وركها يلا ما ولا أبهد كل حمر يجوعان هي مركا مركا أرجني أفكوينه كذا أرجني وحن كونتاكت لسه مني أن راديني سيان وشجنا وحن وحيين كمال بهيس يقال كيس ما دام أفجو يدقيهم هي نسيب هناك رك صاحب بدأ يا سكسفر سعادة أو ري أفجو يا سكسفر هاي ري أفجو يا سلام مركب قرتي أن كمال بيسا ليلة هذا الشيء نمبر كيس اللي سيا ليلة هذا الشيء وقعت وأديك أنا ركوب قرانية أنا رجي غانا سيان رجي غانا واقر
arrinkan u sheegay kamaal aabihiis madax horta gacmaha saartay dadkii dhan fajacisa ku noqotay arrinkaasun dhammaanteen marka hore fajacisa nagu noqday markaan kaliibka arrinaba qof walba oo na yaqaan ama ehelka macnaha wuxuu noqday qof oo dismoraal u noqday wax aan qaado weyn nala noqotay haye okay ninka meherina marka aan u noqdo meherkaan rabaa inaan u noqdo haye meherka marka aan fiiriyey waxaa fadhiya meeshaas nin aan sida adiga عمران كوا قانا أنا وقانا اسكو حافظ هاجرني هاي سيدين اسكو حافظ وهاي ها اسكو هاي وهاجرت ولو مدة صدّن سنة كله وأنا اسكو حافظنا أنا قلت لهم يراه اسكو حافظين هاي وأنا اللي قان حافظ عند الجناء يسوس أحمد نور هين اللي يراه أحمد نور هين ها واجرت الشيخ وحميريه بن عيسى وحكارك أحمد نور وفدية هاي الشيخ مركو ميرك جيدي هاي أنا كليب كان في السلموكت واسع الشيخ مركو ميرك جيدي هاي أفر وحيالله قبل ميرك كوهجاجا مدان قدر له وحيد واحد فدية ولي جيدي ها اللي يراده مؤمن محمد محمد وأنا أبيه واقعنا هاي وصدقها معنا ها وصدقي هاي مؤمن محمد ماشي وقمت شذا نكفلي كليه وحمد نور هيني حمد نور أباء وديبا قبل هنيه هاي ويا ابن أنت أصلا كل السجاب ده وحيل لما قبل أبيدا بديبي قبل أبيدا بديبا وفيا هاي كليب كحتى ديبا الله فيريو الشيخ يا كليب كأن هذا الكوا وذا كلير أنت وصعده هاي مركا أحمد نور نكل يراد مؤمن محمد اسكدقاي أو هلا أنا موسيقى على صار وفرس كليب كحتى ديبا الله فيري أوكي عدك أحمد نور ملا مغلاي هاي أنت كلا ولا شيخة ولا قفل بو ولا مغلا مفهوم هاي أحمد نور كنفتي سان كونتاكت لسمي هاي وأحمد نور أنا قان عندنا بركي سنة هاي لا كنت ضبيت تمكي مركا حمر تجيو حتى أي مدى أرجن هاي أرن كان اللي يرضي كلا حتى حنقدر حافظ هاد والله وعلى كل حال وضجي وحو أحمد نور على لهذا الشيء اللي روا صوم هنيك أنا أبهد ها واكن الله هذا هاي قبل هذيك صون نمسين استغفر الله عن سؤال مامي عدة مركا أن كمال يهويديس يدت كيس إهل كيسا أحمد نور وحي قلت تجين حمر اللي قلت قبل اللي قد دون تبا مركي هوري كبعد أضاق أنت شاكوين كثير شيء جاي أضاق أن كمال لو هذا ضفي عمي ما شاء الله وأنا أقول عدو جرينا درتنا حمر أنت كناي قبل دام ودي سنة وأنا للسوسية أنا قام مركز واحد أنا مهر كدار أفكو ينهاي ويلك جورجي سو كدعة أوكي إيه ما هو جورجي مركز هذا النوع ما أسأل الله منه كلا نويم لا عنو كلا روسا وتمر إهلك وساسو قد قام منا أنا إهلك هذي هاي هذا أنا إهلك كذا أبيه المؤمن محمد ولا الكذا أيدك لا الشيء أتشوجه حمر شوجه هو يدي ما كشي عليه حمر شوجة مركز هاي وفرس واقرت عدا إنه حمر قبل كدوانين أحمد نور أسيهوي هبدي ويدي نوشوجين حقيقة مركز الربوة والياد أنت صنوا وحنا وامسناي وحنا ولا يعني بلايدان وحنا كل أردا وأركاي لكن مجعل لنا المرور بمعناها عن حاسكي ومردي ذو كلوه المي هويدو دوا وحول بعدين ماشي كده عن مر جعل لنا كدر دقة مجعل أنا بسلان عن أنت تغانا حافظ أنا دقاني مقالة دقانا معناها ذاتك الجو ولا وديكرا ما يوقع هاي إن هاي أنا مركي يقول كادم بيسي ودوميها حافظة أن الشباري كمونة تجينا هاي بان أنا وقع ما أعطانا دين لقى على كل حال أن نكل يرادو أن كدب مركا ماشي يقود وضيق ويكسر دونتين إسلامتي وحي واللي ما كدبنا وي إسراعينه معناها حقي يقوي ما دين سقول الله بويل وته ومهرك هلكا سكر واقعت نيرك مركا أحمد نور وحلا نكل أحمد نور وحلا هذا الشيء نكل يرادو أن عبد الحميد كمال أبيز عاد ولا هذا إنه صحابه هين أو بينو الشجن وارك مركز مركي وده هذلين واقع وحقول جواب قبل أنكو سي قبل إذا ما بقى هين عبد الحميد كلفت جسي جاي أفعل اللي جوجرها هاي أيضا لا تلاقيها لير هاي جاء عبد الحميد ممن حواد داتي وحن إن وحكة شر أي سشرين هاي
وعبد معناها عبد الحميد ويا بيس عبد الحميد اللي راح marka odayga Abdul ah waxa loo xaqiijiyay oo ogaade dhalinyarada markaas meesha joogta dhalinyaro taqaan Abd Hamidna taqaan anigana taqaan Ahmed Nuurna taqaan isku xaafadeen oo ganacsi waaweyn kula afkooy laakiin markii waxaas dhacayeen iyagu ma goobjoog kama ma ogeyn waxaas war kama hayaan wax loo galay buu ana sheegay taas wiilasha marka Abd Hamid waa naqaani dheh على كل عضو مركب واحد حقيقة صدي ويسوعي ومغلوب الأرنك كليبك الذبرها بالشدة قال أنا واحد قلي برها بالشدة قال عبد الحميد واحد ويصدري يوحي عن كودا هذا اللي نلش شيء كمية من المجل يعني واقرت هذا اللي يصدر والله أنا من الجلي بالك اللي هاي انستغرام كله هاي هاني على أول تشبيه أنا كنت شرانا معقولة أو واحد تشبيه أي بناك أفرديا وحن أنا عبد السلام أنا موجود كليب أما كوساب سنك اللي رادين عبد الحميد أما الإيسو دري أما أنكود هذا اللي طبعا كليب أنكود هذا عبد الحميد أنا هيا واقرت وين يسكو مدينة قف واحد أنكود بيه ما فهمت مركا مقالك مركا أذوق وقن عنايي عاديات كوا كل وقن عيان هيا وتربض وأفعل يقول شيءها ويسوع وحول يرمرت كل عبد السلام ها أرنكا وأنه عدى هذي أنا جانا وأنا عدي هذي جانا وأقول عدى بين أنا لا شيء وها إلى الصعدة شيء قبل مهرية وهذا كوفي ذا وتماشى فديه عبد السلام الشيخ عبد السلام أسنا الله هاي الشيخ عبد السلام يا أنا جوبا هذا وحن وعربناه كمال وحن الشيخ ربنا إن وحن وحكة شراء يسجل ما دام أنه والد كان حقيقة سنة واقرت واوعن والله هذلين مركي الله هذلين كبعد هذين يقص علينا لبدودي هي وأشجعنا دهان ويلكي وأنا قبضت التلفون كمهر كان وحبك كتير شيخ عبد السلام حتى لقيسه كل بعيي وأنا الله شجعي وأنا جاي لويلكينا واحد يوتيوب كتيرنا أو مهر كاس يوحي كلابه وحبك كم كتيرنا كسر عن الريويل وأورا كسر عويري أنت تسوي الشيخ عبد الحميد هي شيء قوس أكتيس التاجنا أصلا مركز إلى هاللاي واقرت أنت أسمرك العادي كمال أنت الدعوتات تقعنا هبيني مكسارة وحي كليب ماشي سكول شري ها والله قول صار كي استمر سو دوينت هاي كي مهر كي وحي كسي قلقاتنا لكن أصلا كنال كيسك أوتوماتيكلي وكسارة واقرت halkaas horta baashi oo meherku waa meherka markaan soo noqdo meherka halkaas horta ku dhamaad xaaladiis waa gartay Abd Hamid waa nin aad u fiican abti kala asna jooga ehelka Abd ninka leeyahay Kamal si fiican contact u laana waa gartay odaga abtigiisa Mareykanka jooga abtigiis kale oo Norwaydan jooga kulli waa dad macnaha ma sha Allah aad iyo xaqiiqada qofka banaadinka macnaha lama dhaawano qaalada la sameeyo waxa la sameeyo dadka la samada raacay waa sax إيه لو حكيت وجد آد أنا أوفي عن عندي كره أنت عن لحظة كأرك هذه آد كونتاكت يا ولا الهم ولا حريري تشرني كليب كان هذا وصدق ويل كيغير ويل كيغير وصدق ماشي سكري كلام كليب كان هذا وصدق أو صدق عبد الحميد كونتاكت في عنا لنا هل مرة بجيس كان واحد في استاك ذرا له هل من الواحد لابس ما يبغى ما قبل يرتاح كار هالمرسي كار بيرتاح أنت مقابل سكتك مركا وصدق أفر سؤالات وواحد معنا عجل وحو كمدي ما أبا هذا وحكرتها قبلها بس لحظة الواقع كليب كان هذا وصدق إنه صار وصل ليهم يعني إنه صار المرة بس عنق وجهي صبان بلا سارو وعادي سوق اليوم والله عنق وجهي صبان بلا سارية وما كنت له ما هو الدار لكن صورها وسوق الش هي كاسو بحكي الدول غرا يا واحد هاي المامي كان هو كدول غرا وسكري أنا يقول هنشباب محمد مركب حلو كربا ما أنا يقول هنشباب معناها هو كان هاي عمل محوك هيا مركب مقالك هيا مقال كاس أمر بالشدة مركانو عدي هي مقال كاس ويل كي قال قد دوبي waxaa ka doobay
qof anigu aan aqaano kamaalna yaqaan shacabkuna yaqaano waa hooyadii waa saas waa garta waxay ka mid tahay gabadhaanu markaan ogaano macnaha ehelkii iyo meel walbaba in gabadhaani sixran tahay oo sixir hayo okay in sixir hayo meesha nooga caddaata kilibkaas hortahay waa gartay kilibka 4 su'aalood aan la weydiiyaa wiilka afartaba waa uu ka jawaabaa bas laakiin asagu wuxuu yidhi aabihiisaa ka duubay aabihiis aa ka duubay oo nin cunugiisa kilib ka duubaya sheeko aan ka maqlayo ma fahan waa gartay laakiin bulshada sheegaysa qofka kilibka duubay in aabihiis duubay iyo in qof kala duubay qofka su'aalaha weydiinaya soo lama arko ma qofkaasaa ka duubay mise qof aan ma joogin waa wuxuu ka mid yahay muuqaalkaas gabadhaan inuu sixran ninkaan waxyaalaha caddeehayo ka mid haye haddii uu rag yahay haye kilibkaas hasi ha daaro ummaddana ha tuso waaya kilibka anigu horta waa arkay kilibka waxa weeye waa kilib cod ah oo maxaan kuu ahay hooyadaa meeday cunuga su'aalo noocaas oo kale la weydiinayo wey oo la yaab loo dadka ha u daaro marka dadka ha u daaro sababta saas u leeyahay gabadhaan gabar sixran waay runta marka la rabo xaqiiqdan la rabo sababta waxyaalaha ay ku kacaysa ma oga waa gartay marka ay soo bihe ma oga gabadhaan ilmeyga xaaskooda ama ilmeyga hooyadood ah aad iyo aad qof ka ciyaal jeclaay waa yaryahay dunida si ciyaalkeedu jecleed maantana waxay mara ciyaal ma dhalin inay dhahdo ma oga macnaha inay dhawayso hooyadeed aa soo wacday taleefonkaan ma aqaanay tiri waa hooyadeed ayada dhashay marka qofkan ficilada uu sameehayo marka aan aragnay waxaa noo caddaatay qofkan qof sixran oo wax uu sameehayo inaysa ogeyn ah muuqaal baa jira aniga nin ii soo diray muuqaalkaas ninku ii soo diray waa iyada oo waxay leedahay anigu ilmo ma dhalin waxay u waday baan u malaynayaa markaas inay cabdul u waday baan u malaynayaa muuqaalkaas inaa aragtay in kale maqaan muuqaal noocaas oo ay leedahay anigu ilmo ma dhalin oo keligeed ah oo hadlayso oo aan waxay video ah aan ahayn muuqaal mobile saa loogu duubay ah soo gaaray muuqaalka ma arag كله وحي عبد القادر عبد الحميد القادري كله وحي يسوى الدري وحن كله قبلنا عيالك إني للشاحة ما أوجد وين كروسة إني ماما شرف له عشان عيال جوته عيال وين وتشوغان أو يري وتشوغ وازدحلات نشرويه اللي حشر يري هاي وتشوغ ما أوجد ما أنت اللي ما أوجد واقف شو قارتوه هي هو يد ينكره أبيه ينكروسه marka qof saas normal ma dhigi karo waxa ay sheegayaan macnaha ma aha waxay ogtahay ma xaqiiqda marka la rabo hay familhaan iyo dad ahaan kulli waa tashan gabadhan quraan la saaray insha Allah bi idnillah al-kareem